madaxweynaha hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta waxa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Garoway ee caasimadda Puntland. Dr. Faroole ayaa iminka ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu gacan weyn ka geysan doono inuu dhexdhexaadiyo Puntland iyo waliba guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Galan. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Axmed Sheekey oo Garoway ku sugan. Garoway waxaa lagu soo dhaweeyay maanta madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Maxamuud Faroole oo waayadii dambe safar la xiriiray mashruucnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2016 ugu maqnaa dalka dibadiisa. Faroole waxaa ku soo dhaweeyay duleedka magaalada Garoway siyaasiyiin uu ka mid ahaa madaxweyne ku xigeenka hore ee maamulka Puntland Cabdisamad Cali Shire wax garad iyo dadweyne tiro badan. Musharraxa madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhaweyntiisa kadib dadweynaha magaalada kula hadlay fagaaraha barxadda ayaa ka warbixiyay safarkiisa, waxaana uu sheegay inuu yahay musharrax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Arrintii aan isu sharaxay halka bisha afartooda oo ahayd inaan ka qayb galo tartanka madaxnimada Soomaaliya oo Muqdisho ka dhici doona, laakiin waqtigii ayaa uu yahay wadaa jadwalkii aan lagu dhammaystirayno waa la bilaabin ayaan u soo noqday imaatinkaygu marka arrintaasu la xiriiraa. Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed oo soo hadal qaaday xiisadda ka dhex jirta maamulka Puntland iyo waliba guddoomiyihii hore gobolka Bari ayaa tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii xal loogu heli lahaa arrintaasi. Wixii kale oo dhibaato ah oo dalka ka jirana insha allahu tacaala qaybteedan ka qaadanayaa xalinteeda, sida arrinta ka taagan degmada Carmo iyo meelahaas ku dhowdhow iyadana qaybteedan ka qaadanayaa. Wixii iga aadan waana soo arkay degaanka dadka jooga iyo arrinta gobolka Sool oo iyadana dhibaato ka jirto waan ka qayb qaadanayaa wixii iga aadan haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay Faroole dhanka nabadgelyada, isagoona dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan ugu yeeray inay ka qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka. Reero nabada naqla geeya, haddaan nabadi jirin meel naqal la tegi kari maayo. Waddanka meel kastaba hala jooge Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa, ka hadli maayo halkan keliya, laakiin dadkiina dhalinyarada oo halka hadda maanta taagan u badan nabadda ka shaqeeya, wixii nabadda xumaynayana wax ka qabto, oo amniga ka shaqeeya, oo ciidamada amniga la shaqeeya, oo gacan geysta. Cadowgu waa badan yahay, meelba waa joogaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadina ku waariyo. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC Garoway.